wareegtadan ka soo baxay xafiiska ra-yisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali kheyre waxaa lagu magacaabay xilkii uu baneeyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya daayar maxamuud geelle waxaana xilkaasi uu baneeyey loo magacaabay wasiirkii wasaaradda ganacsiga maxamed cabdi xayir maareeye halka wasiirka ganacsiga loo magacaabay mudane injineer cabdulaahi cali xasan arrinkan ayaa timid kadib markii uu maanta is-casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya daahir maxamuud gele cabdulahi maxamed sheikhdoon raadyh telefishinka s b c muqdisho